bilow wanaagsanaya oo naxariis badanaa. Nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur'aanka kariimka si wanaagsan ayuu ilaaliyaa xuquuqda dumarka. In badan ayaan isku dayay inaan baaritaan ku sameeyo qur'aanka kariimka oo aan qaladaad ka helo. Laakiin mid qaladaba kuma jiro. Muslimiintu waa dad aad u naxariis badan, waayo waxay haystaan diinta xaqa ah. Islaamnimaduna oo nimco Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ahay qof dameer ku safray oo naftiisa halis ku sigatay si aan u soo ogaado xaqiiqada Islaamka. Waxaan ogaaday diinta xaqa ee koonkanka jirta inay tahay Islaam. Ivan Ridley waa saxaafad Ingiriisiya oo caan ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isku dayday in ay baaritaan ku sameyso dowladda Afghanistan, xogag badanna ay ka soo ururiso. Si dhaqsa ayay u tagtay iyadoo isqarinaysa kuna labisan dharka Afghanistaniinta, iyadoo dameer ku koraysa buuraha. Si kadisa waxaa dhacay in ay lug ka jabto, kadibna waxaa qabtay xoogagii daalimaaniinta. Muddo 10 sano ee xabsi ku jirtay waxaa ku dhacay arrin la yaab leh oo ay kala kulantay xabsigii ay ku jirtay, arrinkaas oo ka dhigay in ay qaadato diinta Islaamka. Bal aan ogaano maxaa helay, se maxaa ku kalifay in ay qaadato diinta Islaamka. Inta aanan dib bilaabin daawadayaasheeda qaaliga oo ku xidhan channelka Zamir Jamal, waxaan idinka codsan lahaa inaad channelka kor noogu qaadaan subscribe iyo like iyo share. Intaba aad noo dhahdaan gambaleerkan aad furataan si ay idii soo gaadhaan muuqaalo cusub. Alla wanaagsanaya oo naxariis badanaa. Nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Qur'aanka kariimka si wanaagsan ayuu ilaaliyaa xuquuqda dumarka. In badan ayaan isku dayay inaan baaritaan ku sameeyo qur'aanka kariimka oo aan qaladaad ka helo. Laakiin mid qaladaba kuma jiro. Muslimiintu waa dad aad u naxariis badan, waayo waxay haystaan diinta xaqa ah. Islaamnimaduna oo nimco Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ahay qof dameer ku safray oo naftiisa halis ku sigatay si aan u soo ogaado xaqiiqada Islaamka. Waxaan ogaaday diinta xaqa ee koonkanka jirta inay tahay Islaam. Waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee ku dhacay wariyadan ka soo jeeda dalka Ingiriiska. Waa Ivan Ridley. Safar dheer oo ay gashay ayaa bedelay nolosheedii, caanimadeedii wariyanimo iyo islaamnimadeedii, iyadoo qaadatay xijaabka. Maxay tahay haweenadan aan garanayn luuqadda carabiga? Ivan waxay dhalatay 1915-kii, gaar ahaan waxay ku dhalatay waqooyiga Ingiriiska. Waxay waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadood ku soo qaadatay magaalada London. Waxay ka soo shaqeysay TV-yaal fara badan oo heer caalamiya, waxayna ka mid noqotay wariyaasha ugu caansan ee heer caalami. Waxay sa ahaataba maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay tagtay dalka Afghanistan iyadoo baaritaan ku sameynaysa dowladdaas, iyadoo doonaysa in ay caalamka u soo bandhigto xoogagii Taalibaan iyo dulmiga ay ku hayaan haweenka. Waxay gashay dalka Pakistan, halkaasay uga gudubtay dalka Afghanistan iyadoo weliba ku safraysa dameer jibaaxisana buuraha dhaadheer. Wax ay safar ku sii jirtaba iyadoo buuraha dhaadheer sii jibaaxaysa, maraysana rafaad iyo dhib badan. Ugu dambeyntii way ka gudubtay xuduudka, waxayna gashay dalka Afghanistan, gaar ahaan caasimadiisa Kabul, iyadoo halkaa kula kulantay dad farxad ee ka muuqato nolol faqriyana ku jira, balse aad u faraxsan, wajiyaashooduna soo dhoweyn wacan ay leeyihiin. Si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen iyada oo la yaaban dadkan farxadda ku jira noloshuna ay aad cidhiidhi ugu tahay. Waxayna isweydiisay oo ay tiri, sideebay dal nusqarni dhibaato iyo burbur ku jiray oo haddana shacabkiisu ku nool yahay farxad? Muddo kadib, Ivan waxay go'aansatay inay dib ugu noqoto dalkii ay ka soo gashay Afghanistan, kaasoo ah Pakistan, iyadoo jidkeedii sii haysa oo dameer saaran ayay ka dhacday dameerkii, kadibna lugta ayay ka jabtay, kamaradiina way ka dhacday, wayna qaylisay iyadoo ku dhawaaqaysa luuqadda Ingiriiska. Waxaana maqlay xoogaga daalimaan mid ka mid a waxay leedahay Ivan ma ilaawo wejiga ninkaasi. Kadib ninkii wuxuu arkay kamaradaydii, waa xanaaqay, waxaan islahaa wuu ku sii deyn doonaa, balse laakiin waa u iqaaday, kadibna kamaradii ayuu iga jajabiyey. Kadib dadkii oo dhan ayaa yaabay markay i wada arkeen, waxayna ku wada dhawaaqeen odhaahdan oo ah, waa basaasad Mareykana, waa basaasad Mareykana. Waxaanay naftaydu markaa yaqiinsatay in aan dhiman doono, khaasatan markii ay saareen gaadhi
وكو حردن يهي صورك أسامة باللادين مركاسان سيدي خلاص ويكو دماتي هدى ايا كورك لغا قويني صورك فوشحما اي انكاهستي دادك طالبان اي اسلامك موصن نقن سيدة انفلي واحي نقدين داد حقوق دا آدميغا آد الدهورة قف والبنا وي دوران حقي سي حقوق ديسا هادو دونبا قال هابا نقدي أرينك أقول يافك بدنا أي وحوها نني إسكومودين إنه إبارو لكن وح يصدرن هواني إباردا هدنا وح يجيهن قل كلي جحدي قل كاسة مثل كيف لي مسخنا له أرينك أصنع عجيب أي يقول نقضي أرينك لباد هي عجيب كلي أي وحوها إلى لهجة إلى لها كوبتا وسوين أكسن إلى دقمية يتمامبا مسؤولين تا أنا ورول يفكر كتيرة أيا أرنك إيكوسي لايابك بدنا ونغضي مركي وإلاله إيكهان عنتو وحو يقيري أناكو ما فرح سنين وايو أديق أيان كاول والسنهاي شالي إلا مانتا وحبا ماضعونين واللفجعي نحاريستا يوهناك إيكولا دغميان وحان يقيري دين تيدا أيان فرسا إنان ضدك كالي سيوهناكسن ونحاريس لأولا دغنو كدب وحو ويهرين دخاتير عافمات كيدا بارا وحيتر الحمد لله وحدبا ليق مهلين كدبنا وحي صدرن شيخ كاسو يوعدني يقول يري دين إسلامك مدة أنيق أمشي كسوكان ديدنا إن وحقه عنه وحي قان صدق إن أي سي ديال أو أيضل كي يدران كدب أنيق الله يابن كل بوحي صوت ديدني وناكي إيو نحرست أي سمينين وايو صور كان مركور كهستي طالبانين تا أو أها قار كتم تا حقوق الأدمية مو صنقان وحي نقدم دد آدو دورا حقوق دا آدماها إلا ليانا وددك أولا معاملودا سن حريز لي وحينا مركزتي يورنجرين آدوكو والاشين آياد تاي ومرتي آياد نو تاي وحن دونينا إناد فرح سناتو رو آهانتي أهد أرين أوليابانا آنكو مركز هوريس لها وحدي باتا أيكو جي سنيان اسكدا دي باتا حتى إد إقشخشاتي أو إنداها كوريكو إيكتي ميسن جرين أوكو دمينتي هايفان وحيكو صانقاتي دل كيدي iyada wareysi ka bixinaysa waxyaabihii ay kala soo kulantay xabsigii iyo taliibaniinta waxayna halka ka sheegtay arin aan laga filaneyn iyadoo sawir wanaagsan ka bixisay dadka taliiban ee yihiin dad wanaagsan oo islaama xuquuqaha aadmigana aad u dhowra ayaa waxa la fajacay saxafiyintii oo arinka la yaabay kadib hayfan wax daraasad ku sameeyay quraanka kariimka متصدون عشاء باريطان دير كدب وحي اوغاتي حقيقة اسلامك وحاني كو قادتي حلقة دينة اسلامك وحاني نقطي قف حجابا وحاني تري دينة اسلامك وانا استيحو وانا مع الهي الدومدي سكوما نيستو